inkastoo anaga saarno iyo ayaa seer rabtaba ay suu dhaan qaliil ay ku dhashay mar kasta alxamdulilah ay dhihi karnaa muddo waxay ahayd inay eeda caafimaad qabto iyo cunugeeda caafimaad qaba ay nabad kale imaadaan usuu duceeye walaashiina maaragtay qaliilka iisi maaha ilaahay inuu booga dhayo annagana maaragtay haddii la noolyaho dadoo kusoo soconaa ilaahay qaliilka inuu naga badbaadiyo oo nabadyahambalyo waxa waaye wadanagu soo biiray yaa gabar yaro qurxliya aan soo biirtay maasha allaalayaal qaadiraay hambalyo sanadka horeye ehayda markii khaali maxamed khaaliladan loo yaqaano ay ka cabanaysay ee nala imeenaysay markii dad wax ma garataa ay baraha bulshada ugu soo qoreen inay tahay ma dhalaysa ayna dhowr hore oo guur hore ay soo martay ayna wax dhali weysay haatanna guurka isqabaan raagee aysan wax ku dhalaynin taasi oo aada ugu xumaatay ilana ka imaatay iyadoo duubaysa muuqaalkaas laakiin ilaahay subxaanahu watacaala riyadeedii waa u rumeeyey ducadeediina waa u aqbalay daqiiqada ka hor ayay waxay dhashay gabar magaaladaasi nairobi iyadoo nagab ayraadee dhalmadaasi ku imaatay qaabka qaliinka ic sectionka loo yaqaano qaali axmed muddooyinkii u dambeeyey ee ilaahay subxaanah watacaala ka baryaysay inuu uulaad siiyo aadna ugu dadaashay ayaa ugu dambeenna ilaahay fadligiisa daqiiqda ka hor ku dhashay gabar magaaladaasi nairobi iyadoo na lagu qalay gabadhaasi waa farxad weyn waa farxad aad iyo aada u muhiim u ah waana qayb ka mid ah cumriga qofka inuu qofku ilaahay u siiyo uulaada gaar ahaan qofka curadka ahna kuma sii jiro ayada iyo raage ayaa ahaa lamaane mar dhow ku aqalgalay magaaladaasi nairobi sanad ka hor ilaahayna haata waxa uu siiyey cunugeedii ugu horreeyey waxa uuna noqday gabar layskuma caayo ceebaha ilaahay uu keeno qofna weligaa laguma fiirsado ma garanaysid adiga inaad beddelkeeda geli doontid qofka aad wax ku sheegtayna uu wax dhali doono sida haatan dhacday dad badan oo baraha bulshada ku ceebayn jiray qaali ayaa ku caanan jirta inay tahay mareleys maadaama ay guurar horay horay usoo martay hambalyo ayaan leenahay qaali iyo raagi gabadha cusub ay kusoo biirtay gurigooda ilaahayna ka dhigo midii anfacda dadkeeda iyo diinteedaba hambalyo ayaan leeyahay adiga i daawanayana dad ku farxday muuqaalkan sii baahi nadi sii wadaag asxaabtaada si ay ugu hambalyeeyaan farxadda ku soo biirtay guriga raage cabdi iyo qaaliladanna.